kulan looga hadlayay xoojinta u qareemida iyo xaqiijinta matalaadda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada San Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano guddiga xaqiijinta qoontada haweenka ugu yaraan 130 iyo xubno kale. Qaar ka mid ah xubnihii haweenka ahaa ee ka qayb galay shirkani oo ay ku jiraan xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11-aad ayaa maamulada kuraasta ay ku harsan tahay ugu baaqay in ay dhowraan qoontada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin waxaa idin leh ka leexda walaalihiin waa ay hooshaas labadna gabdhaha hadda dambeeno harteen waxaan Ilaahay ka baryaan inay soo baxaan maamul goboleed ee noo dhimo waa laba maamul goboleed. Kan aan kasoo jeeri shabeel waxaan filaa in gabdhihii lagu leeyahay oskeyni doono. Wax waa la ajiifgareeyey oo way jiraan hadda haween soo baxay, wax badanna way naga maqan yihiin oo kootadii taargetkeen oo ahaa 130 aheyd lama buuxin, weli waxaa ka dhiman. Hadda waxaa sii laba kacleynaya dadaal kaleeto oo ah maadaama gabdhihii kootadii la rabay 130 ay baarlamaanka iska soo buuxin, halkeen kalon wax ka heli karnaa oo aan ka dhammaystiran karnaa. Waxaa jirtay sida anaga aan ognahay guddi urur ahaan, haween ahaan, wasaarad ahaan, in barbaarationka iyo diyaargarowga loo sameeyey in kootada 10% la gaaro markhaati ayaan ka wadanahay. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahin Xabsade ayaa xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka ku soo biiray ugu baaqday in ay u tartamaan guddoomiye ku-xigeenada guddoonka golaha shacabka si loo xoojiyo qoontada haweenka. Waxaan xasuusinaynaa inay mas-uuliyad adag ay saaran tahay oo laga rabo doorashada dambe oo soo socoto inay marka hore ay muhiimad gaara ay siiyaan in waddankan doorasho dadban uusan ku soo noqon oo la aado doorasho qofi cod, maadaama haweenku ay yihiin bulshada ugu badan Soomaaliya. Ayna suurtogeli karto inay doorashada si wanaagsan ay uga qayb qaataan hadday noqoto inay wax doortaan iyo in la doortaba. Dhammaantii waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha baarlamaanada noo soo galay inaan isku dayno inaan u tartanno guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee labada gole si loo xoojiyo kuraasta aan haysano, sidoo kalena in lagu dadaalo in xukuumadaha soo socdo laga helo maxaa lahaa kootadii, sidoo kale siday Simsim Hadaaye sheegtay inaan dib u noqonno oo aan degmooyinkii iyo goboladii aan ka soo bilowno private sectoriskii iyo wasaaradihiina aan fiirino. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.